kani waa A23 kanina waa A53 muuqaalkana waxaan ku samayn doonaa isbarbardhig labadan taleefan inkasta oo ay ka siman yihiin waxyaabo fara badan su'aasha muhiimka ah waxay tahay kee ayaad iibsan lahayd labadan taleefan aynu ogaano hadaba ugu horeyntii taleefanadani waxay ku yimaadaan mishiin ama processor isku mid ah oo ah Exynos 1280 sidoo kale dhanka bayteriga waa isaga mid oo waxay ku yimaadaan labada taleefanba bayteri gaadhaya 5000 mAh sidoo kale dhanka designka ama qaabka waa isaga mid waxa cajiiba waxay ka samaysan yihiin labaduba plastic ama caag sidoo kale dhanka kartoonka ama bogaska ay ku yimaadaan waa isaga mid labadan taleefan waxaanad ka helaysaa taleefanka sidoo kale waraaqda hagida waxaana inta ku raaca USB ama xarig noociisu yahay Type C waxa cajiiba kuma yimaadaan madax charger iyo waliba xariga earphone-ka ee dhagaha waxaase wax laga xumaada inaysan lahayn labadan taleefan dalool aad ka geliso earphone ama xarig sidaa darteed markaad iibsanayso taleefankan ogow inaad hore ka sii iibsato earphone bluetooth iyo madax charger oo 25 watt sidoo kale dhanka midabada taleefanadan waa isku mid waana midab intaasoo kaliya ma ahee dhanka awoodda dhinaca raamka iyo waliba dhinaca maskaxdaba waa isaga mid A53 iyo A23 ba balse waxay ku kala duwan yihiin waa waxyaabo yar sida refresh rate-ka oo A23 waa 90 Hz refresh rate iska fiican halka A53 ka yahay 120 Hz balse aan aad u fiicnayn sababtoo ah mishiinka ku jira ee Exynos 1280 ayaan iska xajin karin shaashadan refresh rate-ka sareysa full HD sida darteed A53 waxaad kala kulmaysaa cilado iyo culays dhanka shaashada ah waxaad ogaataa in labadan taleefanba leeyihiin laba sameecadood mid halka sare ah iyo mid halka hoose ah taasina waxay ku fududeynaysaa inaad si fudud u dhageysato codadka ama muuqaalada sidoo kale dhanka nambarada kaamarada ay ku kala duwan yihiin siday sheegayso shirkadda Samsung balse hadii aad xaqiiqada rabto wax badan kuma kala duwana ee waa numbers kaliya taleefanada Samsungna dhanka kaamarada waa isaga mid aynu nimaadno A33 wuxuu leeyahay shaashad weyn oo 6.4 inch resolution-keeguna yahay full HD waxaana inta u weheliya refresh rate gaadhaya 90 Hz nasiib wanaagsan waa AMOLED taasina waxay ka dhigaysaa shaashada taleefankan inay soo saarto iftiin aad u fiican marka loo barbar dhigo taleefanadii aan ka soo hadalnay ee A23 iyo A13 sidoo kale taleefankan A13 wuxuu leeyahay 4 kaamaradood oo iska fiican dhanka kale A53 wax badan kaga duwana taleefankan hore tusaale ahaan dhanka qarada culayska iyo waliba designka sababtoo ah labadan taleefanba biyaha iyo boardkaba way iska caabinayaan sidoo kale waxay ku leeyihiin fingerprint shaashada halkeega hore waxayna Samsung ku ballan qaadaysaa 3 sano oo update dhanka systemka ah iyo 4 sano oo ammaan ah qiimaha taleefankan A53 waa 450 waxayna oran karnaa uma qalmo lacagta inta marka loo eego taleefankan la awood ah ee A23 oo ah $350 oo kaliya sida darteed fadlan kaydso lacagtaada oo iibso A23 ama waxaad iibsan kartaa taleefanadan M53 ama A52 oo ah taleefano fiican kana jaban qiimo ahaan A53 hadal iyo dhamaan ha iibsan A53 sidoo kale ha iibsan labadii taleefan ee aynu ka soo hadalnay ee A23 iyo A13 ugu dambeyntii waa saaxiibkiin Caleef Cabdi oo idin leh maalin wacan